halkani waa shabakada caalamiga ah runaagnews.com oo alaabad ka dhigisataan ama kala socotaan barta internetka ee akhyaartayda qiimaha badan halkan waxaad ku soo gudbinaynaa anagoona siib u helnayna la kulanno professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo ku sugan madaarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ee professor runaagnews ku soo dhawow aad mahadsantay walaal aad baad ee markay taa ka nimaadno ee halay waxaad la yeelatay kulan madaxweynaha Soomaaliland ee bal kulanka waxyaabaha kaga wada hadashay iyo bal siduu u dhacay bal بسم الله الرحمن الرحيم دي هورتا دادكا ريس ومالي لاند ميلو البها جوغاني يا علاية إلا لو يعدو يا انتو دحيس وحن دوني هورتا السلان إنا نقدرو مهدنق إنا نقدرو سيدا وناكسن قروح ذا بضان لا جعالكو كجرو إديق سنمدو كجرتو إلا يسو دوويي يا دير نول كان نقدر شيا قروح ذا بضان لا إنا قسو جيا انتا لدسينا إنا إلالينو socod dheerna la galo oo shaqala aanta iyo biyaha iyo caafimaadka iyo jaamacadaha la hagaajiyo hawlo badan bay noo yaal wixii la qabtana aad loo kaydiyo taasi waxaan doonayaa in dadka gaarsiyo mahadnaq weyn in gaarsiyo umada Soomaaliland madaxweynaha de salaam baan ugu tagay halkii de maxaan ku raahay xundurtii wadankan baa halbooli wadanka way salaam baan ugu tagay wax kale ma jirin inaan soo salaamo ee soo siyaarto kana soo fasax qaatada inaan wadankii aan baxayo oo aan halkii aan ka imid Mareykanka iyo dhulkii aan ku noqdo ee balana aan dhigana de markan soo noqdo hadana inaan dib u sheekaysan doono marka aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay in waan gartay waxaad mudidi ugu dambeysay imi magaalada joogtay waxaad isaga kala dab qaatay jaamacadaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa ee waxyaabaha ugu muhiimsan ee ardayda kala hadlaysay oo jeedinaysay maxay ahaayeen jaamacadda Burco iyo Borama laba jaamacadooda ku yaala iyo jaamacadda Hargeysa ku yaala oo farabadan waan intaba waan ka hadlay waxaan maadooyin farabadan baanu ka hadalnay waxaanu ka hadalnay qabiilka iyo wadaninimada sida loo kala sifeynayo oo meel walba Soomaali joogto hor yaala inaku xoga waan ka soo gudubnay laakiin in la sii socdo oo la badiyo dadaalka lagu jiro wadaninimada oo aad iyo aad loo naaquso wixii qabiil iyo afurxmada qabiilku u leeyahay oo wadanka haddii kale lidi ku noqonaysa waxaan ka hadalnay magaalada Hargeysa jaamacadda weyn ee ku taala mustaqbalka sida loo dhisayo mowduucan dhignay wuxuu ahaa mustaqbalku bilaash ma in la shaqeysto oo la dhiso ayaan ka hadalnay jaamacadda Golis wax iyada waxaan ka hadalnay arinta qabiilka iyo citizenshipka qodobo fara badan iyo topics fara badan ayaan ka hadalnay Burco oo aanu u malaynayo inay arintii aad u cuslayd iyadana aanu isla qaadaa dhignay jaamacadda Burco dadka ku jira iyo macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaanba oo ku saabsanayd arinta Soomaaliland hortaala oo ah adduunyada sidee baynu u kasbanaa maxaynu hor yaalla ay naga haya inaynu adduunyada kasbano aad baanu taarna uga wada doodnay cammuud waxaan kaga doodnay jaamacadii halkay ka gelin kartaa horumar ayaanu ka wada hadalnay marka tobiga fara badan caynkaasa in markii labaad oo imika ah markii aad Hargeysa ku soo noqotay bal waxaad ka warantaa jawigaagii soo dhaweynta iyo waxyaabihii kugu cajiibsanaad marka labaad la kulantay oo dee waxa aniga horta dee guud ahaan waxaad marka diyaaradda soo fuulaysa ayaa dareemaysa oo wadnahaagu aw aad iyo aad u dhaqaaqaya waad dareemaysa in dadkaagii ay kugu soo dhow yihiin markaad airport-ka Hargeysa ka soo degtana de hadalkayga badaw si wanaagsan oo marxabaysiis wanaagsan oo qalbi furan ayaan ku arkay laakiin waxaanan iloobi karayn oo aniga ii socodkan aad iigu weynaa dhalinyaradii Soomaaliland ee jaamacadaha ku jiray Burco jaamacadaha waaweyn ee halkan ku yaala Hargeysa faraha badan leh Gabiley Borama labada jaamacadooda ku yaala dhalinyaradii rag iyo dumar Soomaaliyeed ee jaamacadaha ku jiray anigu waan caashaqay waxaan caashaqay maskaxdoodii waxaan caashaqay fikraddoodii waxaan caashaqay wadaninimadoodii marka soo noqodkaygu had iyo jeer waxa u noqonaya baroosin inaanu sida dhalinyaradii jaamacadaha aanu isku aragno iyo dhalinyarada iyagu jaamacadaha ka qalinjabiyay ee imika ka shaqeeya hay'adaha amba businesska ku jira amba dawladda u shaqeeya oo iyaguna si wanaagsan isoo dhaweeyay aadna aanu sheekaysan markii taa ka nimaadno dad badan ayaa isweydiiya waa maxay takhasuskiisu Axmed Ismaaciil bal takhasuskaagu waa maxay anigu de 4 degree baan qaatay takhasuskayguna waxa guntiidu tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyada international politics and economics weeye fieldkayga ugu weyni de waa laga sii dhaadhacayaa dowlad sida loo dhiso governance way hoosti kaga jirtaa taasan bartay anigu marka taasna waan dhigayay imika muddo ilaa 30 sanadood in ku dhow imisa jaamacadood baad wax ka soo dhigtay caalamka inta aad ku jirtay
جامعات فر بدن بان لكتشر بدن كجديه دوله استراليا انجلند جابان معان قولي ساوث كوريا ماليزيا تايلاند برازيل انجلند وجامعات بدن جيرماني هولندا سويدن نورواي تيا ترين كردي انو سغالي كنتم ودن بنت سغالي كنتم كا ودن او يران كنتم كميد جامعات لكتشر وان كجديان بس منارو ما كجدي حتى بارليمان كان فنلاند بارليمان aya nuxu seminar leey kaalayo seminar no soo jeediyo no soo jeediyo uga waramay arimaha Soomaalida iyo geeska Afrika sidoo yahay iyo hor socodka loo baahan yahay marka de waa adduunyo balaar dan waan gartay imisa shaqo soo qabtay anigu laba shaqo ma soo qabtay shaqo ahayd inaan wariye inaan noqdo oo markaan amud ka soo baxay radio Muqdisho aan ka shaqeeyay iyo BBC da intii ka dambeysana professor baan noqday waa labada shaqo een waan gartay marka aad suxufiga ahayd bal ayaan wax ka waydiin lahaa ma xasuusataa wararkii kugu ajeebsanaa amba kugu layaabka badnaa muddi aad saxaafada ku jirtay kusoo maray haa warar badan baan xusanahay anigu waxaan ahaa qofkii idaacadda ka sheegay markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalida waqtiga Cabdirashiid Cali Sharmaar kale dilay idaacaddan ku jirnay marka live bay ahayd warkii baa degdeg lana u keenoon sheegney een waxaan kamid ahaa dadkii markaa wararka adduunyada soo gaarsiiyay anigoo yar oo markaa idaacadda BBC da aad iyo aad ugu cusub een waxaan sheegay oo kale een maxaan ku dhahay arimo ku saabsan wadamada Afrika gobnimadoodii arimaynkaas markaa arintii idaacadaha ka hadalkayga khaasatan BBC du waxaan iloobi karamaa een marka taa laga yimaado waa maxay farqiga waqtigan u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo guud ahaan ba xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin marka laga yimaado nabadda iyo dagaalada ka jira waddanka Soomaaliya de dimuqraadinimo ayaa ugu horeysa de dimuqraadinimo haddii doonaysaa in waddanka Soomaaliland siyaasadiisa gasho de ummada ballaaran waa inad kasbataay 20 qof amba 40 qof amba 300 qof lagu soo ururiyo Hargeys ma dhalin karaan waa dimuqraadinimo ballaaran bay noqotay taas sida loo xojinayo de reeso maalna hadaan hawo ino taala laakiin waa kayd banka aanu dhigana weeyo waa aad iyo aad lagu farxaa taas ma jirto maanta oo de Soomaaliya intaad kismaayo ka soo baxdo xamar ma iminka sidoo doodo dadka lama gali kartido cod lagu ma siin karo taas wali ma jirto walaalahay waxaan rajaynaynaa in taa ka gudbaan laakiin inaku taawan kasbanay waa koow talabaad in kasbanay waxa weeyi dad is ogol neftoodu is ogol sheebaan arka oo ha jirto de meelo wali moran ku ka taagan yahay laakiin Soomaaliland aanu waxaan arkay dad aad iyo aad iyo aad xiiso u qaba inay waddankooga dhistaan waliba dhalinyarada jaamacadaha ku jiray ee ku soo baxay ha ugu horeeyaan intii aad xil xukuumadda Soomaaliland maxaad bal sida taa waqtiga alaha la garanu xil umaanay man waxaan imid dadkii inaan is sii barano marka xil umaanay man waxaan xil inaan sugeeyna ma aha inaan umada is barano laakiin da umada reer Soomaaliland bay u talaayay waxa yeelayaan iyo waxa damacsan